بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحبتي القالي اكو حلو يوتيوب شانل كان فيسبوك شي قفل بفيديو ان قالوا لما انت نقول لك اذا الكول عليه قالي ان شاء الله وحنا نكسد وين اسمرا قد اليوتيوب شانل دال فيسبوك طبعا اصحابي اللي سلوي اصحابته نقعد سوق يقعد سوق يوتيوب شانل كان فيسبوك كان مغلد ان يقول برامشدنا ولا شيء لا ولا كي سوماليت حدي تمركو ورسي ادارك فيديوز كان مغلد ان يقول برامشدنا بليز المهم انك تعمل سبسكرايب ولا سو كمان بالك فروت ان شاء الله دير المهم سلسله من دوري وحنا نقعد سنه فيديو سي شارك رسان لك رسان كمنتنا ان شاء الله وان ربتان ادي مهم طاي دينو هسه واحد طلع متصالح حتى سؤال ما قبطه ان شاء الله دير هادمو ما ضحته اركز حتى برنامج شدين واحد خلطين وانا وح عن ربي ان ادريس كريو او ولا الله كمد ايا كريتيسيزم ام ايدن يسو جيدي كومنت كومنت انا اركي ما هن علشان ان انو كومنت كرا راعي دد كومنت كو واشه كمد هاي لكن هدنا وح لغيا با ويل كان ان دباتد او قبان وحان هذا نوح قارنها يو أمان معناه محلها الروين أنا أركن دتك نجرف كأه أو معناه محلها كمنتجة أنا يجي يولد كأه كمنتجة رينا هذا رمينا أركو هايد بساندي كرم فانت إلا جنل كأنا ما مولين لكن هايد مدين وهايا still have it unless until I address مركان address كري وقفي كوكان على كدي بركيجا كدي وان هايد كري كرا وايو دت بدن أي شيء مسليت كرين إسم فهم إسم أوكي أنا قالوا أركو ولا ألك aan fiiriyo horta magaca ugu qoran okay magaca ugu qoran walaalka waxa la yiraahdaa mudanayare channel ayaa la yiraahdaa okay marka criticism kiis waxa waaye wuxuu yiri dadka aad qaladay ayaan kamid ahay meesha eligibility-ga ah ee no dooratay anuu u jeeda amaleenaya markii aad na tusaysay qaabka loo buuxiyo DV loo trigger program ku waa khald si ku ogaato inuu qaldan yahay okay waxa la dooranaa yes oo bas ah ama oo kaliya ah dadka ha qaldin oo ha la goynin okay bar horta Soomaali hadana judgmental yaana calshan dimma la hadduu caawa hadii aad qofka inuu dadka khalda aragtiin aad u sheegtaa muhiim ah okay marka sababta aan uga jawaabo waxa waa asagana waa ku caawinaya oo aqoonta wixii ka dhimanaan u sheegaya haddii walwal qabo isla barnaamijku ka qaldoon wixii waxa ka halaabeen dadka kale oo walaalaha oo macnaa maxaa lahay oo ku ka jawaabay saddex qof miyaa afar qof miyaa kale oo ka jawaabto ka hadashay ne insha Allah hadii la ma yagana waan shaki bixinaya anuu ma arkin runtii mana arki lahayn ee tusmo ayaa tustay gabar loo tusmay Axmed waxay sameysay ribla ay ka sameysay mar hore ayuu soo dhigay 3 weeks ago ayaa ku qoran waa 4 weeks meelahaas ku sii dhawaad laakiin waxaan arkay caawin baan waxaan arkay iyadoo jawaab ka soo bixisay tusma Axmed aad iyo aad u mahadsan tahay ma fahansana miyahay tiri waan fahansanahay barnaamijkan 10 sano ayaan ku soo jiraa 10 sano ayaan ku soo jiraa baalka waan ma anuu xariisanahay ama qof u xariisay ama qof u xariinay way fahmaysaa soomaa wadankana green card loo raayay aan ku imid fiisa noocaas ayaan ku imid anuu qaxootina kuma imaanin xariyaan kafaali iyo dhaab iyo liiga ma soo gudin fahmaysaa ayadoo aysan dhib lahayn calshan qof kasto laga soo wado ayaduna caab ma aha okay marka arrintan rabaa inaan sharaxo okay marka inta aan qodobkaas la gaarin foomka intaan buuxin marka buuxsanayso oo foomku u furan yahay buuxinayso female wixii aad gashanayso qodobka walaalkaanu ka hadlay live waan idin sii doonaa video ayaan idin sii doonaa insha Allah hadii la idmay qodobka inta la gaarin ayaa waxaa ku qoran wadanka aad u dhalatay the country where you were born markaas waxaad gelinaysaa wadanka aad ku dhalatay Soomaaliya taa Soomaaliya aad ku dhalatay sawal kale waad gelisay bis Soomaali marka aad gelisay hoos aad uga soo degaysaa markaas waxaa ku qoran meesha eligibility-ga ma waxaad ku sheeganaysaa wadankii aad ku dhalatay oo aad kor ku sheegtay oo Soomaaliya ah markaas no iyo yes option ah loo sii haddii Soomaali ku sheeganayso waa inaad sidoo uga tagtaa yes way taas waa runtii sida Soomaali ku sheeganayso waa inaad hoos u socotaa laakiin haddii xitaa aad no tiraado ee aad Soomaaliyan ku sheeganay ku celiso wax qalada oo haba yaraatay ka imaanaya malah you know what I mean and hadii aad macnaheedu maxaa lahay Soomaali aad kor ku sheegtay haddana aad notary aad haddana Soomaali ku celisay wax haba yaraatay waayo no marka tiraado wadanka aad ku dhalatay aad ku sheegane no waa wadanka aad ku sheeganeysa waa Soomaali Soomaali aad mar labaad ku celisay okay anuu marka maxaa no uga dhigay mutaqaana aan safi aan kugu sharxo Soomaali badan ayaa jirta oo Soomaali Muqdisho Soomaali Hargeysa Soomaali Hargeysa markaan leeyahay calashan bahay la dagaalinina calashan waa wadankaas sidaas ku ah oo macnaheedu maxaa la barnaamijka marka laga hadlayo
markaas aad u geliso tusaale kale halkaas ku dhalatay laakiin baasaboor Itoobiyaan haysta oo raba inay calashaan Itoobiyaan ka dhigtaan oo Itoobiyaannimo ku sheegtaan marka waa inay calashaan intay noo dhahaan Itoobiya keliya waxaan sharxay waxas ayay ahayd walaalkii haddaad fahmin still haddaad Soomaaliya ku qortay oo aad noo tiri aad Soomaaliya ku celisay mar labaad haddaad Bangladesh ka dhigato waa wax kale ama aad Britain ka dhigato waa wax waa si kale laakiin haddaad Soomaaliya mar labaad ku celisay weli Soomaaliya ayaad joogtaa meel kale ma aadin haddii aad rabto tusaale noolna aniga ayaa sidaas ka dhigay Soomaaliyan ku qoray Soomaaliya ayaan macnaha maxaa lahay noo intii iriya Soomaaliya haddana ku celiyay waddan kale ma aada aadin meel kale oo waddan in eligible haddaad doorato markaad noo tiraado waddamada aan eligible ka ahayn waa iska cad yihiin waa Bangladesh waa UK waddamada noocaas waa Vietnam haddaad waddamadaas dooran marka aad noo tiri Soomaaliya un haddaad ku celisay you good don't worry okay waayo Soomaaliya un baad joogtaa ani sababtaan u sharxayna waxay ahayd dad badan waxaa jira Soomaali Kenyan Soomaali Ethiopian Soomaali Ugandese Soomaali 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 kale Soomaali Djibouti Soomaali Congo haddii rabaan Soomaali waxaa jirta waddamo kale rabta inay ku sheegato Soomaali Masaari marka saas ayaan u sharxay marka dooranayay haddaad rabtisaan waan xusuustaa xitaa anigu intaan ka xusuusto waxaa waa fiidiyowgii dib ugu si fiican uguma laaban laakiin waxaa jira haddaad rabtana intaad ka dhigi kartaa haddaad baasaboor waddan kale haysato marka adiga waddanka wixii ku garab mareen laakiin haddaad Soomaaliya ka dhigatay oo aad notary oo haddana Soomaaliya aad ka dhigtay walaalkayga waxba kaama qaldoomin waayo isla meeshii ayaad joogtaa mifahmisaa fiidon aan tusaa waxa uu ka hadlayo walaalkaasi qodobkaas marka maxaa loogu talagalay qodobku waxa loogu talagalay haddii aadan adigu ka bixinin waa caadi waxaa loogu talagalay tusaale kale UK ayaad ku dhalatay UK ayaad joogtaa waddankaagi waa UK laakiin waxaad rabtaa inaad tiraado UK aan u dhashay meeshi UK aan ku dhashay waddanka aad ku dhalatay UK aad ka dhigatay laakiin UK kuma sheeganayo waayo UK looma ogolo waxaan ku sheeganayaa Soomaali mifahmisa qofku waddankaani to eligible ma aha waddanka uu dhashay tusaale kale waddan kale ayuu baasaboorkiisa haystaa oo eligible barnaamijkan u ah marka saas ayaa loogu talagalay waddanka hadda looma sheegtana dhibaato ma laha eligible maxaa la yiraahdaa eligible waxaa la yiraahdaa qofkaneyto waxaanayto macnaha maxaa lahay mabuuxi karaa ama ma samayn karaa ama macnaha maxaa lahay maxaa la yiraahdaa soomaaliga abiga lumay waxaa la yiraa qofkan calashaan ma samayn karaa ama macnaha xaq u leeyahay ama macnaha maxaa lahay shuruudaheedii ma soo buuxiyey marka lagu leeyahay scholarshipkan eligible ma tahay macnaha waxa waaye scholarshipkan adiga dadkii loogu talagalay ma tahay barnaamijkan wixii dadka loogu talagalay ma tahay haddii scholarship Africa loogu talagalay oo Europe u dhashay eligible ma tahay soomaa calashaan qof adiga qofka uu xaq lahay waxaan ma tahay way fahamsan soomaa okay marka barnaamijkan aan ku tusaayo insha Allah hadii laadmo fiidiyowgana uu dheeraaday iga raali ahaada marka walaalkayga sidaas ugu tusmo iyo walaalihii kale oo macnaha maxaa la yahay dadkii shucaaca lagu furayna dhib ma laha aniga ayaa ku guuleystay waxaan ugu guuleystay Soomaaliyan ku qoray waddanka aan ku dhashay noo ayaan iri haddana Soomaali ayaan ku qoray okay sidii wixii loogu tahay dadba Soomaali aad looma sheegtay dhibaato ma laha noo markaa tiri ayagu waxay fiirinayaan bis waddanka markaad noo tiri waddanka aad gelisay waddan eligible green card loo rari u ah ma yahay taasee waxay fiirinayaan waa intaas okay asxaabi foomka si fiican ayaad wada taqaaniin meeshaan magacaaga ayaad gelisay warbixintaada ayaad dhalashada ayaad gelisay magaaladii aad ku dhalatay ayaad meeshaas geliso ma magaalada aad ku dhalatay ayaad gelinaysaa sudaalka ninkaan kale ee qofkan kale Madrid ayuu ka dhigtay hoos u soco marka meeshaan markaad imaato maxaa ku qoran waddanka aad ku dhalatay soo ma waddanka aad ku dhalatay ayaad meeshaas gelisay tusaale oo kale Spain ile magaaladii waad arkaysaa Spain ayaad ku qortay Spain markaad qorto haddii aadan rabin barnaamijka inuu Spain aad calashaan ku doorato oo calashaan Spain markaa inta ka doorato kadib intaa imaanaysaa oo noo aad ku qoraysaa kadib ayaad meeshaan waddankii aad noo maadaama aad tiri Spain oo aad Spain rabin ayaad waddankii kala sheeganaysaa oo eligibilitygiisa sheeganaysaa mifahmisaa Ethiopia kala sheeganaysaa haddaad Spain inaad rabto inaad sheegatana siyaasadeedaasaad uga tegaysaa mifahmisaa marka haddii aad noo doorato meeshaan hadda Spain aad ka dhigato tusaale oo kale xaggan Spain aad ka dhigatay kadib Spain markaad ka dhigatay haddii aad noo dooratay Spain aad ku celiso wax dhibaato ah ma laha annaguna sidaan sameynay saas ayay ahayd waddankii iyo meesha aad ku dhalatay ninkan aad hadda arkaysaan waxaa la yiraahdaa Brit Simon ayaa la yiraahdaa
runtaanu ninkii aan barnaamijyadan iyo prosesyadan sida loo maro intii anagu from the start to the end wadankii macnaha maxaa lahaa ninkii aan wax ka barta ayuu ahaa, waa nin aada u fiican. Okay, hadda su-aaloo kale, meeshaan muxuu ku qoray Spain soo ma? Spain uu ku qoray asagaa wada barnaamijkan, fahmaysaa, laakiin asagu sidiisa uga tegi doonaa ama magaaladu hadda bedelay London, waa inuu meeshaan bedelaa marka uu yiraahdaa UK Britain oo kale hadda uu ka dhigaa. Marka Britain ama United Kingdom waa isku meeshi. Markaad meeshaan uu ka bedelo, haddana meesha siyaasa uga tegaya, haddii yes uga tegayaana dhihin, haddii uu meeshaan calashaan hadda saas uga tago, UK eligible uma ah, fahmaysaa, inkastoo adigu wixiis hadda iska tusaale yihiin, waa inaad waddan kale meeshaan intaad noo tiraahdo waa inaad waddan kale doorataa. Haddaad waddan kale rabtid inaad baasaboorka ku sheegato ama waddan kale inaad doorata aad rabtid, sidoo kale waa inaad noo doorataa. Ethiopian inaad taa rabtaa inaad barnaamij ku sheegatid oo Ethiopian ahaan ku tixgeliyaan ayaad rabtaa inaad sheegatid, nooa dooranaysaa Ethiopian ayaad dooranaysaa. Mi fahmaysaa, haddaad Soomaaliyan ahay, tusaale oo kale, dad badan oo kale confusion meeshaan ku dhici doonaa. Soomaaliyaad sheegatay, yes aad uga tagtay, horaad ka socotay, baasaboor waddan kalena waa haysataa, idaas no maarar, waa caadi, waa macnaha maxaa la normal waay, dad badanay ku dhacda ayaa jiro. Tusaale oo kale, meeshaan ayaad Soomaaliya ku dooratay, meeshaan ayaad Muqdisho ka dooratay, Soomaaliya ayaad ka dooratay, meeshaan ayaad yes uga tagtay, hadhowtiina waxaad rabtaa markaad barnaamijka process garaynayso inaad tiraahdo Kenyaanana. As long as you can prove inaad calashaan barnaamijkan markaad apply garaysanaysay, first entry markaad sameynaysay November iyo October labadooda markaad sameynaysay, as long as you can prove inaad baasaboorka haysatay Ethiopianka, it does not matter, it's okay. Okay, marka open minded inaa ahaata ayaa la rabaa, close minded inaa ahaata lama rabo. Wax qalada adigu wax laga hadla waxa waaye, wax sharci jibina maad samaysay ama wax qalada miyaad samaysay, intaasuu iska ilaali. Wax qalada ama wax sharci jibina ama barnaamijku xalid ku ah uun iska ilaali, ma fahmaysaa walaal. Marka haiska wareerin insha allah, hadii idhahdmo asxaabi kheyr ini dhaafaya, waayo waxaan umaleynayaa I explain enough. Wixii kale ood su-aala ka qabtaan insha allah hadii idhahdmo waan isku imaan doonaa. Hadda isagu hadduu barnaamij sidaan uga tago oo barnaamijkan qof apply garaysanaya yahay, wuu dhacayaa ilaa uu noo doorto oo waddan kale u doorto. Waa inuu waddan iska, waayo UK oo kale tusaale oo kale eligible maaha, laakiin qofkan hadda waxaan u bixina waa tusaale, ma fahmaysaa? Okay, marka haddaan aragno tusaale oo kale, asaga inuu noo doorto ayuu badantaa, waa kana uu iska bedelay soo ma aragti, waayo wuxuu u bedelayaa dadku wuxuu u sharxayaa calashaan in ay tahay inaad bedesho haddii aad rabto inaad meeshaan yes uga tagto. Haddii aad sidaas uga tagto oo aad waddan kale doorato, eligibilitygiisa waddan kale aad dooratana, dhib ma laha. Meeshaan wax dhiba oo ka imaanaya ama kaaga imaan karaahi ma jiro, as long as aadan wax qalada sameynin. Soo kale Bangladesh oo kale aad dooratay, intaad meeshaan noo tiri, asaga hadda noo yiri soo maaragtid, waa inaad noo tiraadaa calashaan ila UK ma aha eligible ma aha, ayuu claimin eligibility meeshaas ayuu sharxayaa. Meesha inaad isdul istaago oo macnaha maxaa lahaa ay sharxo muhiimba maahanba, meeshaan in calashaan aad wax ka fahanta xitaa muhiim ma ah, as long as waxaa gelisay ay sax yihiin, Soomaaliya gelisay, noogaa tiri Soomaaliya gelisay, ama sidiiaa wixii uga tagtay, meeshaan wax dhiba oo kaaga imaana ma lahane, as long as documentationkaaga uu ku wanaagsan yahay ee hore u socaan ku dhihi lahay master mudane iyo dadkii calashaan asxaabta su-aalaha iga soo weydiinaya oo dhan. Okay, hadda ninkan muxuu u bedelay, muxuu u bedelay meeshaan Spain, muxuu uga dhigay, wuxuu uga dhigay waxa waaye Spain barnaamijkan eligible ayay u tahay, UK-na eligible uma aha, eligible countriesku sii aaday, sheeko dheer ayuu galay. Asxaabi kheyr baa idin dhaafay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.